طيب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتم بكسود وهذا قضب أما أرتكل أنك قدودي دونه شروع ذا يو حين نظامي أشع سامين تأي كل يهين واحدة أي سي تيغا هون تيسا كل ورقبتان تكنولوجيا دو وحي كسو عطا حوارا دو ديرينيا هدينو دبقو نقونو طبان صنو هرتيديا مانتا وحضر كسان اسبدل بلاران او كتيرا او تكنولوجيا دا تكنولوجيا دو انبا اي سي تيغو وحي ساميسان نلوشينا دين عوال با هدين نغطو باريهي هدين نغطو عافماتكي هدين نغطو حبرشدي يدقا لهيبا وحن مركا بان الكينان كود اسكسكرين دونا با انو كغد دو دي دونا سامين عينكيا اي كليهين شرعيا داسي غالا عينكيا اي كسوا بحكرا مرة عنا اما ما ادرسنا اما sharciyada ee adduunka uu yaala panelka ayay gala qayb gal doona insha Allah su'aasheena ugu horeysa aan ku bilaabno waxa noqonaysa bal horta marka koobaad inaynu isla fahanno maxay yihiin sharciyada qawaaniinta iyo hagaajinta siyaasadeed ee ICT-gu si guud bal marka aan fahanno wixii daba aanu iska weydiin doona waxa ku soo dhawayn doona Xasan Suudi qoblintaa noo sharxi doona doolin okay bismillaah aad maasan tahay deen aan siyaasadaha kadibna sharciyada aan dalabadaas way kala horeeyaan siyaasadaha marka damana sharciyada ay tahay aan ama sector kan hagaaya saddex afar baan ku soo koobi lahaa waxyaabaha ugu badan ee ay tahay in sector kan performance kiis ay ka qabtaan ta koobad waxa weeyaan aan saddexdana run ahaantii mabaadiida inagu wadan ahaan imaka aynu ku dhisanahay dastuurkeenu ugu weyn yahay ayaa laga dhex akhrisanaya ta koobaad weeyaane in siyaasadaha kadibna xeerarkaasi in mabda'a koobaad ay tahay inay koriyaan waa suuqa xorta ah in waa free market ka in de faahfaahin badan ayuu dabcan leeyahay laakiin hadaan ku xiro waxa imaka halkan ka dhacaya in balmetal private sector iska faraha badan ee tartamaya de technology iyo innovation ka ku tartamaya in aan oo meesha ay ka tartamayaan inuu noqdo environment enabling ah oo aan caqabado gaar ah ama mid lagu daneeyo mid lagu riixayo toonaan ka jira marka principle ka sorta waa inuu koriyaa siyaasadaha iyo sharciyadaasi mabda'a waa inay koriyaan in talabaadna waxa weeyaan in civil liberty-ga oo in miniskan ama technology-dani dadban waxay aan normayn garayn kartaa in civil liberty-ga aynu mabda'iyan haysano ama u aragnay inuu yahay mid kamid ah successiska foundation-iska dawladnimadeena iyo nation ahaan iyo societal development-keena uu ku salaysan yahay marka dabcan marka qaar kood negative waa loo adeegsan karaa laakiin sideebay taana u korinaysaa waa inaynu ka jawaabna taa lafteeda marka ku sii jawaabna su'aashan isweydiinaa waxa weeyaan maxay noo asala ma civil liberty-ga asal inoo ah kadibna limitations-ka ayaa farac noqonaya iska noo asala aan ka ahayn wixii loo ogolaado halkaana sir weyn baa ku jirta in ta saddexaadna waxa weeyaan saddexda dhinac private sector iska oo markan provider is noqonaya iyo state-kii iyo dadka consumer iska ah rules of the game-ka ay ku dhex shaqeynayaan ama ay ku wada shaqeynayaan oo bilmetal marka laga hadlayo citizen-ka ama dadkii consumer iska noqonayay sideeba civil liberty-gooda loo ilaalinaya sideeba xuquuqahooda privacy-gu ugu horeeyana sidoo kale toleeyaa in dawladdu in mabaadan bay ku tahay nidaamada mise positive bay u tahay taana dabcan in wax laga akhrisan kara policy-ska sababtan policy-ga u reesineena waxa weeyaan sharciyada hadii jeer wuxuu frame gareeyaa policy-ga in marka hore xataa inagoo sare jooga oo taagan baan isku waafaqnay mabaadida aan isla qaadanay in buu frame gareeyaa taana waa in isla maadigna I think saddexda ay tahay in muxuu ahaayay mabaadiida ay tahay siyaasadaha iyo xeerarka aanu sameynayna inay koriyaan taa weyn haddaan hadaba sii dhexgalo de policies-ka iyo kadib sharciyadaasi marka hore iyaga mandate-kan sameynaya oo state mandate-ka ayaa shaqada qabanaya ama mandate-ka ayaa yeelanaya authority-ga ayaa isna bixinaya dabcan labadaas way kala duwan yihiin oo de mid waxa laga yaabaa more governmental iyo administrative inay sii noqoto waxay ku xiran matalan haddana yaa regulate gareynaya adeegaas sida loo bixinaya adeegaas sidee uu public value u noqonaya
intaas oo dhanada siyaasadaha kadibna xeerarka siyaasadaha muxuu ahaa frame gareynaya ayay tahay inay ka jawaabto inaasan malaa jeclayn ku soo koobo. Aad iyo aad baad mahadsantahay xasanow. Mar haddaynu isla fahannay saddexdaa qodob balaynu hoos soo daadegno, qarankeenan jamhuuriyadda Soomaaliland si guutolo ma leeyahay ayaynu isweydiin doonaa ICT regulation, ma sharciyo, nidaamyo iyo xeer dejiyaal, guulada difaaca weyn badan kusoo dhex jiray arrimaha sharciga ayaynu weydiin doonaa, bal inta ogaalkiisa ah ma leenahay Soomaaliland Lewis regulation and policy. بسم الله الرحمن الرحيم معلم وراكسن مركو روو مهل علينيا وسارد قبقابة موضوعا ICT conference قدهانيو إنه قايب كردك تو شروع له إن لقاها له مدى لباد سومالي لاند كون سغال بغالي كوي سغاشن في مكدي بغاسو النغطي دولة سوماليا إلا لابد كوني كوك دي مركي أي دستور كسميسة تايو حقا سياسة دا إن قوانين تيوري سوماليا لوغ سيدق ما إنت قوانين عصب لا سمينا qawaaniinta hore ee Soomaaliyeen waxa la sameeyay 60-aadkii iyo 70-aadkii. Technology-du casriga ah ee maanta ka hadlaynaana waxay si weyn u xoogaysatay 30-kii sano ilaa 40-kii sano u dambeeyay ama badiyaa 20-kii sano u dambeeyay. Marka qawaaniintu iyo way kala horeeyaan, technology-gu way kala horeeyaan. Korriinka technology-ga ka horeeya qawaaniinteenu ku shaqeyno. Oo way gaboowday qawaaniinteenu. Casriguna wuu cararayaa. Marka gaabis ama waxa ka jira gaabis fara badan baa ka jira xagga sharciga marka la eegayo. Way jiraan xeerar si uun ula xidhiira oo ka mid yahay xeerka isgaarsiinta, laakiinse ma daboolayo korriinka technology-du ay sameynayso ama ICT-gu general guud ahaantu. Meelaha aan taaban karo waxaa ka mid ah xagga competition-ka, waxaa san taabtay tartanka, waa inuu jiraa xeer keenaya tartanka maamulaya sida loo tarmayo. Haddii kale waxay noqonaysaa shirkadaha xoogga waaweyne inay keligood monopolize gareeyaan suuqa oo shaqo walbana ay qabtaan, waayo awooddii ay leeyihiin baan cid kale la yeelin karayn. Waa mid ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada marka la sheekaysan sida ay ka cabanayaan oo halabuurkooda caqabad ku ah, sababtoo shirkadii weynadeeda doonaysa wax walba inay qabato, xoogtiina iyada haysa, lacagtiina iyada haysa. Marka dadkii ma soo geli karayo marketki, competition waa ka mid, xayeysiisku waa ka mid, advertisementku maxaa la xayeysiinaya, sideebaa se loo xayeysiinaya, yaa run iyo been maxaa la sheegaya, maxaa maaluu sheegay. Taasina waa xeerar bay u baahan tahay oo kama jiraan. Waxaa ka mid ah xogtii daatadii shirkaduhu xogtay hayaan waa xog weyn oo very sensitive ah. Ma jirto xeerar manage karaan iyo xogta qaban karaan noocay tahay, sida u isticmaali karaan iyo sidaan u isticmaali karaan cid la wadaagi karaan. Waxay hayaan xog noloshaadii oo dhan oo koobana ayaa waxa haya dhowr qof baa haya. Marka negative bay u isticmaali karaan, waxay isku dayi karaan inay u isticmaalaan inay kobciyaan suuq. Adiguna markii aad alaabta ka iibsanaysay kumaad oran xogtayda u isticmaal inaad market kala gashid, laakiin telefoon baad ka iibsanaysay matalan, ama bangi baad ka furatay, ama dhakhtar buu ahaayo waa aragtay xogtaadii baad u sheegatay. Qaanuunkii xakameynayna ma jiro. Waxaa ka mid ah xogtay qabtaan maandhigta cilmi baaris soo bandhigay Axmed Muuse oo dhageysanayay dadka qaar xogaha ay qabtaan. Waxaa ka mid ah sida hay-adahan deeqda bixiya iyo shirkaduhu iska kaashadaan xog in isha bu'da qofka la qaado ay gaasiisan tahay qofka in la qaado iyo farihiisa in la qaado. Xogtiisana waa xog sensitive. Xogaha inaan xeerar manage gareeyo ka mid ah waxaa ka mid ah ID card-keena, national ID card-keena xog muhiima buu haya. Xitaa qabyaaladii baa la geliyo waxa ku qoran qolamaata iyo waxaasaa ku qoran yaa ilaalinaya, sidee baa loo isticmaali karaa, waxaa soo dhameeyo xeerar kama jiro. Waxaa ka mid ah voter registration-keena xog very sensitive buu haya. Maalin walbana waa la sii casreynaya, waana arrin wanaagsan la sii casreeyo, laakiin xeerkii ilaalinayay xogta intaa leeg ma lahaya. Marka gaabis fara badan oo xeerarka baa jira. Xagga shaqaalaha ka mid ah, xagga shaqaalaha anigu waxaan jecelay mar walba inaan ka hadlo waxyaabaha dadka aan codkooda aadka loo maqlay ay ii sheegaan ama aan ka ogahay. Matalan shirkadaheena technology-ga ku xoogan, shaqaaluhu dadka ugu dulman bay ka mid yihiin, because xitaa shaqada mushaharka ay siiyaan wuu yar yahay. Waxa kale waxay yidhahdaan commission baa idinku siinayna, sababtuna waxay ka cararayaan xuquuqda qofka shaqaalihii hadhowtu helay ayuu ka qaraya. Marka lacag fara badanna way soo xareynayaan, sharcigiina waxay doonayaan inay ka dhuuntaan. Waxyaabaha regulation iska looga baahan yahay bay ka mid yihiin. Shirkaduhuna meel walba adduunka guudkiisa la joogo, Maraykan to here, ma jecla dowladdu inay regulate garayso, ma jecla. Waxay jecel yihiin dowladdu inaanay arag waxay qabanayaan, inaanay policy ka soo saarin, inaanay sharci ka soo saarin, inaanay ka warhaynin. Laakiinse muhiim bay tahay in dowladdu regulation iskeeda samaysato, isla markaana fuliso, shacabkuna taageero.
waya dikal cid oo badan ee dulmiga ku noqonaysa xal yaab inay noqoto shacabka markaan aan hore ugu sii daadigaynin waxyaabaha faraha badan ee loo baahan yahay in qawaaniinteedii la helo oo waxyaabaha qaarkood ahayd in aan la taaban ilaa qaanuunkeedii la helo waxay idaan ID card registration la sameynin oo aan ID card ka dadka la siinin in qaanuun ilaalinaya la helo waxay idaan voter registration ka la sameynin ilaa data protection ka la helo waxay idaan technology-ga casriga loo sii guurayo de loo guurin hadii loo guurinayo degdeg loogu hadda shirkadihii way isku xiran yihiin ilaalinaya waxa weeye ta bankiga ah iyo ta telefoonka iyo ta saadka iyo ta haday doonto dhaweeyaha iyo waxba way isku weeyaan iskuuda xiliyey marka aniga noloshayda meel walba aan joogo waxaan cunu shaahan cabo halkaan maro gaarigan raaco everything qof ahaayo yaa ii protect garanayo su'aal ay tahay in regulation loo helo ay aad iyo aad buu mahadsanayay guuleed su'aasha baan iyagana isagana ku celin doona xasan engineer xasan aw cali oo muddo dheer oo 25 sano ku soo dhex jiray technology-ga mar uu shirkad ka shaqeynayay mar wasaarad ka shaqeynayay bal xasan oo ka wasaarad ahaan miyay jiraan sharciyo ama qaanuun ama nidaamyo aad samayseen oo dujiseen ICT-ga Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dan si gaar ah u eego dawladdu waxyaabaha ay ka qabatay dejinta shuruucda ICT-da la xiriira waxaan oran karaa bilow ayay yihiin waayo muddadii hawshan tiknoolajiyada ay socotay oo markii horena teltel inagu ahayd laakiin se ilaa 2000 daqiiqadeedu ugu fiicnaa oo bilaabmay inta aan ka warhayo shirkaduhu si xawli ah ayay ku socdeen wasaaraduna waxay ahayd mid iska fadhida to be honest marka ay si rasmi ah loo hadlo waayo haddii aan xaqiiqada sheegin ma gaari karno waxaynu daweyneyno wasaaradda fadhiid bay ahayd waxa la yiraahdaa wasaaradda ugu wasiir badnayd muddadii ay jirtay 30 baa la gaarsiiyay wasiir Soomaaliland intii jirtay 30 sano iyo 30 wasiir wasiir walba waa sanad buu joogay weeyaan sanad muxuu qaban karaa intuu leeyahay hashan magaceed intuu leeyahay ayaa wasiirkii la bedelaaba marka wuxuu qaban karaa runtii ma ay jirin hase yeeshee sanadkii 2000 iyo 2010-kii wax la sameeyay actiga ay ku fadhido xeerka isgaarsiinta ee hooyada oo ah dhammaan shuruucda laga hadlayo ama policy ha ahdo ama regulation ba ahde oo xeer nidaamiyasha waxaan loo yaqaano marka 2010-kii ayaa la approve gareeyay waa laga yaabaa in shirkaduhu dhinaca salbiga ay ka arkayeen oo ay leeyihiin wana xakameynaya laakiinse anagu waxaan qabaa inuu ahaa mid wax badan u taraya waayo hay-adka waaweyn World Bank iyo kuwa investment ka sameeya waxyaabaha ay weydiiyaan sharaayika marka ay invest gareynayaan waxa weeyaan in xeerka dalka ka jira maxaa jira maxaa ku qabanaya maxaa intaba xeerkaasi dhaleelayiisa uu lahaa waa markii ugu horeysay ee la sameeyay muddo 10 sano ah markuu socdayna dib ayaa loo eegay waxyaabaha restriction ah oo dadka oo caqabada ku ahaa shirkadaha sida fiber optic oo kale ama arinta ama submarine-ka waa jirtay waana la edit gareeyay sanadkii hore bishii 3-aad ayaa la edit gareeyay oo baarlamaanku dib u eegay waana laga saaray wixii caqabad ku noqonayay dhugud ahaan shirkadaha ama shirkaduhu ay in badan tabasho ay ka muujinayeen haddaan u soo daadego wixii ka farcami lahaa actigaas waxaa ka mid ah xeerarka loo yaqaan xeer nidaamiyasha oo laga duulayo mar walba ama laga dhimbiil qaadanayo xeerka weyn ee Somaliland Postal and Telecommunication Act loo yaqaanay 2020 markii dambana la amendment lagu sameeyay 2021-ka taasi waxa ay wasaaraddu ka sameysay xeer nidaamiyayaal badan oo ilaa 17 gaari ah waxa ka mid ah xeerarka heerarka RF-ka lagu maamulayo kaasi oo shirkadaha ay faa'iido weyn ugu jirto oo ah in aanay iska dhexgal haba yaraatee aanay la iman shirkadii shirkad kale interference ku sameysana laga qabto oo wasaaraddu ay ku tiraahdo ka joog
halkii markii hore walaalay iga bax iyo maslaxaad ay iska ahaan jirtay iyo gentleman agreement wax loo yaqaan waayo anuu markii hore shirkadana waxa soo shaqayn jiray wasaaradana waxa shaqeeyaa markii hore iska masalaxa uun baahday noo qaybiya imikase waa wax registered ah oo aanad iska gali kareynin waa shirkada cusub markii ay timaado hadii arki weeydo firig waan si meesha ay haysto way ku sii deyn jirtay uun kolka ay ku sii deyso ay hawadii fasaqdo oo in shucaaci interference-ki isdhexgalka weeymaado ayaa miiska la isugu iman jiray oo loo oran jiray war sideen wax u qaybsana laakiin tii maanta ma jirto ninku markuu license soo doonto wasaaradda imaado waxa loo assign gareynaya oo la siinaya frequency uu iska leeyahay oo aanu cidna ku dhibeyn isna aan lagu dhibeyn haweerada kaas waa kheyrarka ka ruqsadaha ayaa kamida yaa ambadan in ruqsad la siiyo muxuu qabanaya muxuu in ruqsadaasi ay koobsanaysa waxyaabaha soo dhana oo detail ah waxa kale oo yadana kamida sim card registration ka oo saaxiibkaygu leed kulay uu tilmaamay in xaqtii qofka ay ku jirto oo cid u damaanad qaanaysa aanay jirin laakiinse waxa ay jira sim card registration ku wuxuu cadeynayaa dhammaan xogtaasi ku jira in la protect gareeyo oo la ilaaliyo oo dalka gudiisa waliba ay taalo cid kaanay third party inaan ka faa'iideysan habeerate cidii ku kacdana ganaaxeeda iyo penaltigeedaba ay leedahay ilaa heer maxkamad la isla gaaro number in balaan baa jira oo nambarada qaranka ah oo shirkadu waliba iska leedahay nambarada u gaarka ah sida 6365 shirkadahaasi ay saa u isticmaalaan 52 bank soo gaabiye oo kalena markaasi matala somtelna ay 3 ay isticmaasho landline-ka ama fixed line-ka waxa kaloo isaguna ay jira equipment type approval and regulation kale dhahdo oo ah ansixinta qalabka isgaarsiinta kaasi oo ah ka inta badan dad weynuhu ka qayliyaan ay yiraahdaan ay towerka halka ka dhisan shucaac buu nagu soo deynayaa shucaacaasina caafimaadka ayaga oo halis gelinaya runtii kaasina waxa weeyaan ka lagu hubinayo shucaacani ma ka jawaabaya ama ma mid garaynaya badqabka bulshada ku xiran mobile-ka waayo Cali wuxuu in badan noo sharaxay markii dhaweyd mobile-ka iyo faa'iidadiisa iyo wixii ay faa'iidadiisa haduu leeyahay dhibkiisina muxuu yahay dhibkiisa waa in la ilaaliyo oo in laga qabto sida loo qaban karaa waa in qalabkii tayadiisa la ilaaliyo waa in radiation-ka uu soo saarayo la xakameeyo la yaqaano oo inta standard-ka ama heerka looga leeyahay caalamiga ah inagoo ka dhimbiil qaadanayna ITU-da iyo hay'adaha caalamiga ee kansarka ku shaqada leh intaba inagoo taa refer gareynayna inay ku xadidnaadaan mar walba waxa kamid ah isaguna heerarka ay wasaaraddu hadda ay sameysay ee hirgelinta uu hadhay interconnection-ka in shirkaduhu ay wada hadli karaan oo labada macmiil ee laba shirkadaha jira inay isla hadli karaan iyagoo aan u daneynin ama aan ka fikireynin shirkada la hadlaysa waa tii ka telesom haysta inuu somtel ku dhufto ka somtel haystaana telesom uu ku dhufto waxa kamid ah isaguna compliant-ka waxyaabaha in complaint-ka cabashada in waxyaabaha la xidhiidha oo hadda isagana la develop gareeyay xafiis gaarana loo sameeyay oo dadweynuhu wax alla wixii ay ka cabanayaan ama qiimaha ka cawdaan ama adeeg xumaha ka cawdaan ama ka fareeja ka cawdaan ama hadii goor tower baagteeda laga dhisaayaabaadana halka iman karaan ay ku soo agaagi karaan weeyaan ee lagu qaabilayo ayaa isaguna la sameeyey waxa isaguna kamid ah siyaasadaha maamulka ICT-da dowladda ayaa isaguna kamid ah waxa kaloo la sameeyey e-government strategy-ga action plan-keedii way sameysay wasaaraddu Somaliland ICT company license policy isaguna way sameysay waxa kaloo ay sameysay Somaliland government email usage guidelines teams policies and security guidelines waxyaabahaas oo dhan wax diyaar weeyaan oo laga heli karo wasaaradda iyo page-keeda www.mict@somaliland.gov.org qofkii doona oo kala ka eegan karo oo ka heli karo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum assalaam xasan aad iyo aad buu mahadsanahay waxa jeclaan laa waqtigeena inoo soo koobano si ay martidu u hesho su'aalaha ay panelka weydiyaan xasan su'aal kale ku raacin doonaa waxayna la joogaa cashuur bixiyayaal oo ay ka yihiin shirkaduhu si ay u helaan markaa maalgelin caalami ah ka wasaarad ahaan
مرة عدان حيرك عالمي جا لود شيء سيدوك إلا هاد محد كل كجادين حيرك أم بشرك الله جل عالمي جا رنتي الشركة هو سعي مالكش وهلان سلام مركي ورا بس وشيء دي وحقه الرأي إلا جو حريه وحوي يعني شروع ده طلك كشرته طل بلا شرعية عندنا وحم مسيسو waa waxa la isku aaminayaa wax weeyaan sharciga yaala ninka xoolahiisu meesha uu gelinayo waa in uu xaqiijiyo oo uu hubiyo xoolahiisaasi halka ay galayaan ma ka soo noqonaysa mise waa bermuda oo meeshii lagu shubo waxba kama soo noqonayaan runtii waxyaabaha een regulatory marka framework-kiisa ay kamida wax weeyaan la doonayo in aad iyo aad loo develop kareeyo waxa kamida si ay u soo inuu soo jiidan karo in investment ka dibadda inuu soo jiidan karo waxa kale oo isaguna waxyaabaha shuruucdaasi in lagu xuso ay ka mid tahay oo ay ka faa'iideystaan shirkaduhu network expansion ka oo network sida uu fidi lahaa uu kari lahaa waxyaabaha ay dheeri galinaya waxyaabaha kale ee isaguna ay ka mid ah in cost ka sidii loo yareyn lahaa ama taxation ka dawladuhu ay saarayaan ama cashuuraha la saarayo sidii loo yareyn lahaa si isaguna faa'iidadii uu heli lahaayeen shirkaduhu ay kor ugu kici lahayd runtii innagu cashuuraha isgaarsiinta waa taqaanaano dadkoo dhan way ka hadlaan waxay dhahdaan shirkadaha isgaarsiinta cashuur fiican lagama qaado runtii meel buu ka soo bilaabmay korna wuu u socdaa sanad walba waa la kordhiyaa waxbaa la barayaa barasha way barteen hadda in cashuur la bixiyo laakiin seheerkeedii inay gaadho ayuunbaa hadhay oo haddii la yidhaahdo oo waddankuna ay noogu dhismo haddii la yidhaahdo waxyaabaha ka mid a isaguna shuruucdaasi ay keenaan waxa ka mid a in laga ilaaliyo qof kasta oo laysan doonaya waxa loo yaqaano bureaucratica ama iska dabawareega iminka ilama yaraysa loo bedelay baan umalaynayaa marka qofkii markuu wax soo ablay gareeyo inaan loo diran oran maanta xafiis hebel tagkan tagkan tag laakiinse in wixiisii loo fududeeyo oo uu noqdo mid farta laga saaro haddii la yidhaahdo insha allah waxa kaloo isaguna muhiima in laga xidhnaado hay-adaha fududeeya investmentka ee loo yaqaano matalan organization for economic cooperation and development iyo WTO oo world trade organizationka ah oo dalalka had iyo goor xidhiirka la lehi ay helaan investment ay ku horumariyaan networkooda ama barnaamijka ICT-da guud ahaanba runtii waxyaabahana waxyaabaha ay ka dadaasho wasaaraddu ayay ka mid tahay asalaamu calaykum salaam aad buu mahadsanyahay xasan ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo bal ilaa hadda somalilan wax guulo ay ka gaadhay miyay jiraan sharciyada regulationiska ilaa imika la dhilfulgareeyey wax guulo ilaa inta aad imika sharciga ku dhex jirta aad aragto la gaadhay miyay jiraan bismillaahi waxay la tahay in haddii cilmi baaris un la sameeyo taa lagaga go-aan gaari lahaa ay noqonayso biased haddaan anigu idhaaho guul lagama gaadhin iyo wax lamida lakiin waxaan isleeyahay meelana horumar fiican waa laga sameeyey xeerka isgaarsiinta la sharaxaya ka mid a xeerka shirkadaha ka mid a oo ogolaanaya in technology-ga la isticmaalo marka shirkadaha la diiwaan gelinayo qofku inaanu ku khasbanayn inuu inta xafiis tago uu hawshaa qabto marka xagga waxbaa ka jiraan laakiin dhibta waxay ka jirtaa xagga fulinta ayay ka jirtaa marar badan qawaaniin fiican iyo regulations fiican waa la soo saaraa laakiin in la fuliyaa waa sheeko kale oo ay adag tahay inta badan ay dhacdo waana halka ay gaabisku ka jiro ee private sectorkuna technology-ga isticmaalkiisa ay mar walba fikirayaan oo xoojinayaan oo iskuulaadka doonaya inay isticmaalaan dhakhtaradu doonaya inay isticmaalaan taxiga dadkii watay doonaya inay isticmaalaan dowladdiina maanta haddaad adeeg yar uga baahan tahay noqonaysa inaad intaad lugaysid inaad u tegtid wax walba marka aanaad email ku diri karaynin ama aanaad casraysan karaynin marka markaynu technology-ga ka hadlayno iyo inaan ka fikirin oo keliya inta wasaaraddan soo hoos gashee technology-gu ballaadhanyaho waa agab weyn oo cid waliba ay isticmaali karto aynu inaguna waddamada faqiirka ah inagu ka mid nahay waa su-aal kale oo aan qabayn cid kale dee banaliska dambe kaga doodayse technology-gu ma si faa'iido le buu inoo soo galaa oo aynu ka manaafacadsan karo mise innaga si yaro suquuqula oo kooban buu inoo soo galaa ma faciida inaan wada heli karin taa laftigeeda waynu isweydiino oo xagga inclusivity-ga laga eego yani reer miyiga technology-ga miyuu gaadhaa because electricity ma haystaan dadka a dbga jooga miyay ka faa'iidaan mise dadka inta yare wax haysata ee highly connectorka baa ka faa'iiday
sidee bay tahay inay u boost kareysay u bonboniso oo aanay u xanibin ama u arqaladeen ama aanay u kala eexaysan oo kalsooni loogu qabi kara si iyaga laftooduna ay ugu furnaadaan halkaasina waa su'aal badan ay tahay dawladdu run ahaantii inay si fiican oo qurux badan transparent u noqoto oo integrity oo haddii kale su-aashu basic bay ku noqonaysaayaha horta dawladnimada ma aynu uga baahannay sectorkan iyo guud ahaan nolosheennaba waxaan dib ugu noqon karnaa markii roolka dawladdu uu inta xadidsanaa ama technology-geedu uu ka dambeeyey sidee bay u perform gareynayaan caqabadan miyay la kulmi jireen yes agaasimuhu wuxuu sheegay tusaale ahaan inay mararka qaarkood frequency crisis ay dhici jireen oo la isku dhici jiray laakiin haddana xal baa halka iminka dawladdu haysaa kaa intee leeg buu ku horumarsan yahay ama uu ka sarreeya oo aanu bureaucratic sidaa la sheegayo kaleeta aanu ahayn lagu wada kalsoonaan karaa hadafkoodu aanay ahayn sidoo kale guud ahaan sectorkan sideeba aynu uga dhigi karnaa free politics oo aynu uga dhigi karnaa meel muxuu ahay technically mobilized rather than politically motivated halkaana sir weyn baa iyadana ku jirta marka xeerarkaasoo dhan waynu u baahannahay xeerarkaa dowlad baa looga baahan yahay laakiin dowladduna inay clean noqoto oo transparent oo la arko oo aan la xamanaynin bay runtii u baahan tahay haddii si taa la waayaday su-aasha haddana waxay noqonaysaa malaa waxa aboonba inay naga maqnaato dabeetana inagu aynu sideen u wada negosheed garayn karno iyo aynu yeelano registrationka haddaad u timaado sim card registrationka yes sababo badan bay muhiim u tahay iyadoo qodobkaa guuleed uu sheegana ay sax tahay tahay privacyga laftiisa meel lagu ogaado laakiin haddana su-aasha meesha taalla waxa weeyaan bal matal qodobka regulationkaas wuxuu dhigayaa in nigii ay tahay in la diiwaangeliyo marka la diiwaangelinayo balaabal waxaasa liisan looga baahan yahay su-aasha meesha taalla waxa weeyaan haddii liisankii aynu weydiinay in la diiwaangeliyo si sim card loogu furo maxaynu magacaya liisankan siintiisa oo xafiis kaloo dowladeed matalan yaalla ayay detailiskan oo dhan ku qoran yihiin marka inaga lafteena waxaan u baahan inaan isweydiino simplicity of the administration sideebaa loo fudayn karaa oo de technology-ga laftiisu gacan uga geysan karaa shaqadan imika xafiiskan dawladdu ay qofkan weydiinayso xafiiskiisan kale ee dhigiisa ah muxuu ahay shaqadan soo qabtay baa isaga marka meelahaasay runtii tahay in laysu eego su-aashu waxay ahayd maxay yihiin xeerarka ICT-ga ee muhiimka u baahan inaynu diyaarino hadday noqoto isku xidhkii hadday noqoto qiimihii lagu iibinayo adiga hadday noqoto wada xidhka hadday noqoto socialki oo kale maxay yihiin maxaa muhiima bismillah somaliland shuuci dal shuuciya maaha oo la rabo inay farageliso dadkan ganacsanaya se ushaqaysanaya laakiin muhiimadaynu ka rabna waxaweye maadaama suuqu xorku yahay inay tacadiyaan in laga ilaaliya la rabaa inay dadka ku tacadiyaan iyaguna inaanay isku tacadiyin xeerarkii way fara badan ayaan loo baahan yahay xeerka isgaarsiintoodiba habeen u baahan waa ka mid si su-aalahan laisweydiinayo loogu jawaabo dowladdo iyada laftigeedu technology-ga isticmaashaa waa muhiim dowladdeenu technology-ga aada uma isticmaasho waa old school maxkamadaha booliiska iyo wali waxa horyaalla type aniga idiin sheegiya waraaq walba waxaad ku xareynaysaa physical iyada technology-gi ma isticmaasho isticmaal la-aanta technology-gu waxbaa kaga maqan dowladda awooddeedii ahayd inay dadkana u adeegto ila dowladda adeeg bay bixisaaye ganacsatadana ay regulate garaysaa waa gaab isku jira marka dowladdu wayna xagga technology-ada u guurtaa oo casrigay joogto ay la shanqaadaa waa mid ka waxyaabaa loo baahan yahay qaanuunkii ay kolkaa ku shaqayn lahayd baa loo baahan yahay si saa u noqoto oo cadaymihii baa su-aal noqonaysa evidence logi ayaa imanaya waayo nidaamkeena cadeed hadda waa nidaam cadeyneedka toddobaatanaadkii gaboobay ee rabo arifida inana maanta waxaanu maranaynayn waxiibsanayn digital meeshan markaa imanayseen waxay isku soo register garaysteen si digital bay isku soo register garaysteen systemkiina ma garanayo aynu ku shaqaynayna ma garanayo marka dowladdiina way gaabinay systemkiina wuu dheereynaya marka iyadoon shirkadaha lasoo qaban oo la odhanayo rasuga la odhan way dowladdu dheeraysaa ka daba tagtaa taasi waa qodob xeerarka qaarka horaan u taabtay waxaa ka mid a kuwa innovationka ilaalinaya hal abuurka kuwa ilaalinaya ikhtiraaca ilaalinaya technology-gu ikhtiraac buu ku salaysan yahay hal abuur dadka waa in loo diiwaangeliya dabeedna waa in loo protect gareeya loo ilaaliya loo fulin karaa dabeedna dhallinyarada inu tiaar bay noqonaysaa kuwa facebooka sameeyey kuwa ka caqli badan bay nala jooga laakiin systemkii baan saacidaynin systemkii baan saacidayno hal abuurkoodii ka dilaya marka dowladda door baa uga badan waa xeerarkeedii la helaa xeerarkii tartanka waa in la helaa waan ku celcelinaya xeerarka tartanka waa in la helaa hadda systemka aynu ku shaqayna waa jungle law waxa weeye shirkaduhu siay kula xoog waaweyn yihiin ayay suuqna u kaa haysanaya because nidaam tartaneed oo kaa celinaya oodhanay halkaa ma soo dhaafi kartid ma jirto dabeedna monopoly buu suuqu noqonaya dhowr shirkadood ayaa nolosheen raacdid
xogta la qabanaya waa nooc ma yaa qaban kara sidee baa loo isticmaalayaa sidee baa loo reguleet gareeyaa dawladda maxaa lala wadaagaya hadda walaalkii ka penetration-ka waxaan dhageysanayaa waxaan islaa Soomaaliland gurmuu sheegayaa marka waan sugayaa hadaan ka yara bixin hawada maan maqal waan dareemi karaa because waxay ilaashanayaan business interest-kooda hadday sheegaan intaas oo 100,000 qofba laakiin la ogaadaabay heeda dawladdu ogtahay dawladdu qasab kaga dhigto mise carbon penetration kinu isee nuu ogaan karo oo the business decisions ka loogu sheego shirkaduhu sheegaan bay ka mid xogta dawladda la wadaagayay intee buu leegay ilaa dadka inuu way sakranayaan xitaa nolosha facebook aad isticmaalaysid iyo insurance-ka aad isticmaalaysid iyo dhakhtarka aad tegaysid iyo waxaanad ku dalbanaysid telefoonka cuntadaad ku dalbanaysid iyo kana taxiga ku dalbanaysid waa xogtaadii shaqsiyadeed oo qof bini'aadan kula mid ahayo suu doona uu isticmaali karaa negative-na uu isticmaali karaa positive-na taajira uu ka noqon karaa xogtaada adigana uu kugu dhibi karaa marka way cidii ka ilaalinaysa inay jirto taa u dambaysan kusoo koobaya waa tacashuurta oo malaha xog wadaagana qayb ka ah hadday shirkadahinu taajirayaan hoodan sii noqonayaan dowladduna aanay cashuur ka qaadaynin oo nidaamka cashuureed uu gaabis yahay de khasaara lagu jira dhowr qof oo noqonaya oligarkin asaday saameynaya siyaasadda iyo inay kala madax banaanaadaan nidaamkan kala madax banaanaan maayaan inta ninka ganacsadaha ahi uu siin karo ninka tartamaya $2 million markuu $2 million $3 million soo baxoon oranaya aniga hay regulate garaynin haysoo agmarin ila wanigii maaragtay kusoo boodgareeyay wayse saameynay cashuur hayga qaadin because lacagtan muxuu u bixinaya wuxuu diiday cashuurta la ogaado haddii la og yahay shirkadda telefoonku inta qof ee maalintii isticmaashay inta mida isticmaasho dee dowladdu percentage cayiman inuu yeelataabe asanas markuu dhamaaday inay barido imisaadna siinaysa ma soo dankuma lixdan kun sadexdan kun saama negotiation ma inay ku xisaabsantay actual wayna actualka ku salaysan tahay marka lacag badan baa soo bixi lahayd waxaan ku qanci lahaa telefoonkaygan ku hadlayo marka laga yimaado inaan ku shaqaystay in xoogaa yar inay dowladdii u dhacay oo dadna inay expect gareen dowladdu si u shaqaysa waa su'aal kale dee taasay rubna ma laba dowlad lacagteedu badato waxa badanaysaa yeeneen faa'iidada badan marka walaal hadaan soo koobo qawaaniinteena iyo dowladeennuna waa 7-16 bay taagayeen technology-deennu waxay ku dayanaysaa bali marka waa la kala horeeyaa marka labadan sidii la isku soo dhawaan lahaa loo baahan yahay aad buu mahadsan guuleed inagoo soo koobana horta aad baad ka mahadnaqnaa marti sharafka sida wanaagsan loo dhageysanaysaan gabagabayn ku dhownahay waxaan u dhiibi lahaa Xasan oo isaguna su'aasha bal ka jawaabi lahaa inaad soo koobtid oo ka codsanay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shuruudaha ama la sameeyo ayuu ahaa su'aashu runtii sidaan markii hore sheegay shuruuc la sameeyo way jirtaa wax badan way dhimin yihiin oo ma oran karno wada dhammaystiray sababtoo ah sidii aan markii hore sheegay shirkadaha in ICT way ka hor bilaabmeen ama way ka hor dhaqaaqeen dowladda ama regulatory-ga xeerka aktiga weyn ee isgaarsiinta kasoko oo la develop gareeyay 2011-kii waxa kaliya ee la bilaabay waxa ahayd 17-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii intaas unbay ahayd wax regulation ah oo ay sameysay wasaaraddu runtii ilaa imika meel fiican ayay taagan tahay laakiin Soomaaliya ama dhaqankeena ayaa wax ku saleysan yahay saadiyo hor oo fal dhiman aan la tusin waayo waxaad arkaysaa nin aqal dhisaya oo isagoo aan aqalkii dhammaystirin la leeyahay halkaa muxuu sidaa odhan waayay haddana ma buu dhammaystirin marka fal dhiman lama tuso ayaan leenahay Soomaalida marka falkaa dhiman weeyaan tan la wada arkayaa haddii hawsha la wado oo sideeda loo wadana way dhammaystirmi doontaa waxaanan ku sii dari lahaa waxyaabaha labada
een garyaqaan ama activist iga horeeyay ay ka hadleen oo jira in lagu daro postal service act and regulations ee sharciga ama xeerka boosaha waayo kan hore xeerka boosaha ayaa isgaarsiinta leedahay isgaarsiinta oo kaliya ku hadlay laakiin boosaha kama hadal waxaad arkaysaa imika basas qaada alaabooyinkeena oo dhanba ama DHL ka oo keena alaabteena ama TNT ama walamidka ma jiro ilaa imika xeer aynu leenahay u hayno haddii uu tuuro alaabtan yaa ka mas'uula yaa ka damiina ku u qaadayo deliveryga timeka waxaas dhan wax wada xadidaya haba yaraatay ma jiro ma lahu wa ma calayhi wa sharcigu sidiisaba maxaa lagu leeyahay maxaa saadiga lagu leeyahay muxuu wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay waa labada sharci oo wadaan marka taasna waa mid loo baahan yahay sida la sheegay intellectual property websites guidelines waxyaabo badan oo daruuri ah oo inaga maqan ba jira intaba baahan in laga shaqeeyo oo la doonayo in meel looga hadii la yiraahdo oo waqtina loo sameeyo oo la yiraahdo sanadka 2025 ka waa in waxa sidii noqdaan runtii ee 5 years strategic plan ka wasaaradda isgaarsiinta waxa ay ku jiraan waxa soo dhameeyay in lagu dhameystiro oo guideline-ada iyo regulations-ka iyo policies-ka imika aan magacaabayno in lagu dhameystiro ay ugu taagan tahay oo ay ku dadaalaysaa hadii ay la yiraahdo waxaan jecelahay in Ilaahay ay nagu garab galay in aanu dhameystirin midona waxa soo dhan salaam aleekum wa aleekum salaam raxmatullaahi wa barakaatu adbul maasad xasan jeneral xasan su'aashu ugu dambeeyay ayaynu panelka weydii doonaa kadib waxaan soo jeedsanaa dhankiina si aad su'aalaha wixii aad qabtaan aad weydiisan panelka sidoo kale shirkaduhu wixii ay ka mid qabaan inay halkan ka dhiiban karaan su'aashu waxa uu noqonaysaa muhiim ma tahay in xeerarka iyo qawaaniinta ICT-ga loo turjumo luqadda Soomaaliga maadaama tiknoolajiyadu ay ku xirantahay luqadda Ingiriisiga haday ha tahay sababe haday ma tahayna sababe marka waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca Okay, ma tahay in la localize gareeyo ayay malahan ku bilaabi lahaayo horta guud ahaan ha waxaan u baahanahay in aan localize gareeyno ama afka technology-ga inaan customize gareeyno technology-yada aynu ka dhigno wax inaga ehel in la siiyo durufeen iyo waaqiciin aan runtii ka turjumaya laakiin haddana ma turjuna waxay taasi soo dhaxgelisaa de topka waaweyn ee matalan guud ahaan mowduucyada technical-ka dhan mushkiladaas way naga haysataa maaha wax ku kooban ICT-ga oo bal matal hadii aynu isnaahno turjuma wax jira waxyaabo erayo afka Soomaaliga hadda iskaga mid ah ama marka waxay la tahay inay tahay labada in la kala madax bannaanaysiiyo in afkana sidiisa research loogu sameeyo oo la baaro oo la gaaro marxalad taamiska aynu isticmaalayno ereyada aynu isticmaalana macnaha ay leeyihiin ereyo aynu isku waafaqsanahay la helo oo marka dambe bedelaha waa inay sideeda parallel project u noqotaa oo barbar socda hawlahan kale aynu wadno laakiin shardi ma ka dhigna maan waxay la tahay halka caqabad ba run ahaantii ka iman karta arinta laakiin muhiimki waxa weeyaan in mushkiladuna inagu kuma koobna guud ahaan afka technology-yadu badanaa cid ba supremacy-ga leh oo calanka u sii dadalataa afkooda ku sheegta termkaas dabeetana cidda kalena ay qaadataa markaas haddii halkaas su'aal ay ka timaadaa sideen u customize garaynayno inaguna local-keena ugu dabaqna laakiin halka qodoba aan isleeyahay arrimaha runtii waa laga gudbi karaa waxa weeyaan in wada tashiga in la badiyo oo waliba dawladdu ay hormuud ka noqoto yes dadaal badan way sameeyeen sheekada kuma jira laakiin inay muxuu ahaa wada tashiga oo saacad oo sheekesto aan xataa qarsoodi ahayn wax badan bay runtii dawo ka noqonaysaa tanay dawo ka noqonaysaa farsamada lafteeda aynu ka sheekeynano plastiga laftiisa muxuu ahaa mandate-ka laftiisa iyo muxuu ahaa xiriirdaran sidee loo regulate gareynayaa bay dawo runtii ka noqon marka arintaas waxa ay la tahay in aad u isticmaasho
أبوان كمان يمكن كرتها ديلو دون تكنولوجيا إن ربحهم لا سمي قفك تكنولوجيا كده احتياج كاي مان كرتها لكن هو بهين قف لينغويستيك أكبر تولا تشرد من هالك ساينا كجابيس كنا كهايستا وقفك بينو كدقني وحين أقوانا هاي بينو كدق لكن قفكو أقوان قارو ويس كيلو برتو إلا بيش تي لك قارو من قف هم براني إنه كيرا جابس دا على تيني يون أكسنت رحمة رحمة وحتان سوكنا دو إن سواشس runtii aan waxaan leeyahay ha waayo dastuurka Soomaaliland reference-ka waa dhammaan shuruucdeena wuxuu sheegayaa in luqadda dalku yahay af Soomaali ya Carabi kuna labaad yahay Ingiriiska saddexaad yahay maanta waa upside down waa xagga kale Ingiriis sida koowaad noo ah af Soomaaligu waa kabar kabar Carabi ma jiro aro waxyaabaha aan soo gaaray waxa kamid malaha xasan nuur bay iga weynayeen jalsadan halkan la fadhiyay saaxiibka xasan nuur een hargeysa boorarka ku yaala iyadoo af Soomaali waan jiray waxaanu ka baran jirnay dukaankan magaca af Carabiga waxa lagu yiraahdo bistaawda hebel hebel een maxay gaasadan af Soomaaliguna een isaga ayaa ka horreeyay marka waxaan isku turjumi jirnay een Carabida iyo Soomaaliga laakiin imika hada to ama u dhaadhaad ama boardkeen nabadee meel fog baa tagin waxa ku qoran waa keentay koodan waxaan ku meereysanaynaa lahayn the key to sustainable development tenin ka dibada jooga ma fahmayo waa sidii waxaan taan uga ku saleenaya anigu inaynu af Soomaali in laga dhigaayno baan wax weeyaan mujtamaaceena inta badan af Ingiriisiga ma taqaano ee aynu ka dhigno mid dadku ay wadaagayaan oo dadku u siman yahay takoor ba meeshaas ka soo baxaya oo la takooray dadkii aan af Ingiriisiga aan ku hadlaynin ama af Carabiga yaqaanay laakiin saan Ingiriis ku hadlaynin een iyey naanta sala ka dhiganin imka islaamaha iska iibiya dad tirada lambarkaaga ay sheegay iska iibsato 44 bay qoranaysaa ama 33 ama qaar baan ku yiri bal magacina sheega wallahi waan garanayna waxay ku tiri tusaale soo qaatay nin dibadda ka yimid ba $10 noo dhiibay bay tiri waxay nagu yiri kontanka oo waa iga xaaraan in la soo celiyo hadii aad lambarada mobile-ka aad ku haysataan af Soomaali igu sheegtaan wallahi waanu garan weynaa kontanka waan iska celinay bay tiri markaas seed ku garasay kaas waa sidii la igu sheegay waa la yaqriyay bay tiri waan aan xafiday marka inay sida aynu dhaqano waa ceebay nagu tahay runtii af Soomaaliga baysino hukoomada xafiisyadeedan waa in af Soomaali ay ku shaqeeyaan af Carabiga kalabaad noqdo Ingiriiska saxaad noqdo oo ayna terminology-ga technology-gana sidii loo heli lahaa ee loo Soomaaliyeen lahaa oo loo dagaameyn lahaa in badan laga shaqeeyo oo waxyaabaha shirkeena ay ka soo baxayna aynu ku darno hadii la yiraahdo in dhawaaq dheer inaan ku sheegno hadii la yiraahdo assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته آدي آدي حسن وماتسيه بان الكاين تيلف ديبا حاتن ووقتك ومكرفون كدك نوسو وريق لها هدي آد فرصتك ويشيدين ومكرفون كوية ماتو فلان واحد ويديسا بان الكا سؤال مهيمة وطاد كانت فريانة كفايدستان كوية ناقة قدال ناقة داون دوانانا أي كفايدستان سؤال هرلو ويديينا هكو سؤالنا فضلاً marka waxaan rajaynayaa in loo dhiibo mikrofoonada intaana su'aalaha soo gudbin waxaan saddex kelmadood oo commentis ah ma
أما الرعين دونا الشركة ده هي سجارسين تو وحنو الرئيسين دونا عبد الوهاب مح المدح حليلك تدوينها الشركة ده تلسم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أدي أدعو مهسيه innaga marka laga tago local operatorska iyo shirkadaheena xogtii bulshadu waxay gacanta ugu jirtaa shirkada ajnabiya oo dadka isticmaalaya social media dhammaan xogtooda privacy ga ah oo faahfaahsan oo ka badan inta shirkadaheenu gacanta ku hayaan 200% kana sensitivesan yaa waxay gacanta ugu jirtaa ama facebook ama tiktok ama whatsapp ama wax la mid ah waddan keenuna haba yaraatay male wax shuruuca oo lagu xakameeyo ee technology-da iyo social media tabaan dunidu waxay leedahay technology ee xeerar iyo qawaaniin lagu xakameeyo waxa ragtiin cid ay imka la socotaa in ee mareekan ay facebook dacwado badan kaga socdaan oo ku saabsan qadiyada privacy-ga arintu ugu dambeysay imka la soo isaray waxa algorithm-ka uu ku qoran yahay bahalka leeyahay facebook laftiis in laga soo helay inay ku jiraan waxyaalo badan oo cunsuriyad ku saabsan oo dad gaar ah si gaar ah u taargad gareynayo ama ha noqoto midabka dadka ama ha noqoto diintooda ama ha noqoto mataqan ideology-ga iyo waxyaalaha aaminsan yihiin intaba marka waxyaalaha aanu u baahanahay ee muhiimka waxa kamid ah koow in la helo shuruuc iyo qaab lagu xakameeyo waxyaalahaas social media iyo waxyaalaha la midka talabaad tabaan hore loo tilmaamay waxa la tilmaamay in shirkadaheena ganacsatada nooc ay doonaan baa noqdaan iyo nidaamkeena dawladeed uu kala koray laakiin waxa xaqiiqo biya kaba dhibcaana in xeerarka iyo qawaaniintu ay danta koowaad ka helayaan shirkadaha ganacsiga ka shaqeeya ama technology ka shaqeeya ama wax kale ka shaqeeyaan because waxay kala xakameeyaan xuquuqdii iyo waajibaadkii ay kala lahaayeen labada dhinac waad ogtihiin oo waxa laga yaabaa imka in shirkadintay doonto in tower meel ka dhisa ama ay nidaam isgaarsiineed meel dhigto in bulshadu doonto inay gacanteeda ku fasho joogto iyadoo dawladdii iyo nidaamkii process-ka oo dhan la soo maray waxa soo dhana waxay keenaysaa in xeerarkeen iyo qawaaniinteen iyo hawsheena ay si isku mid ah u socon laakiin waxaan soo dhaweeyaynaa in xeerarkeen iyo qawaaniinteen koraya lala koriyo cid ugu horeysa ka faa'iideysana waxaad moodaa inay tahay shirkadaha tabaan xeerka isgaarsiintu dewaa ka ugu muhiimsan ee imka technology isgaarsiintaba maamulaya ee wax badan oo kamid ay imka waxaad moodaa in la dabaqay wax badan oo kamid ay imka waxaad moodaa wali inuu qabiyay waxba laga qaban imka midalan xeerku wuxuu tilmaamayaa inuu jiro commission loo bixiyay Somaliland Communication Commission commissionkaasi wuxuu ka koobnaanaya dawladda iyo ganacsatada iyo qareenada iyo dadka professionals ICT ga ama engineerada isgaarsiinta kaasi markaa wuxuu dhaxeynayaa macmiilka iyo dad macmiilka ka socda macmiilka ganacsatada iyo dawladda wuxuuna ku shaqeynayaa markasta xeerkaas ku shaqeynaya xeerkeena waxa la ansixiyay markii koowaad April 2012 mar labaad waxa dib loo eegay 2020 March wariina commission-kaasi waxaad moodayeen inuu ina horgelin waxyaalaha muhiimka ee waxyaalaha badan xakameyn lahaa ama waxyaalaha badan soo saari lahaa buu kamid yahay marka waxaan isla xeerarkeen waa bilow fiican bay marayaan laakiin waxa loo baahan yahay in bilowga aanu waligii taagnaane la koriyo xeerarku koraan marka soo xeerarku koraan waxa weeye benefits ba ay ka helayaan ganacsatada macmiilka iyo dawladdu intuba marka dabcan waa soo dhaweeyneena waxana muhiim ah markasta oo la helo kala dambeyn iyo nidaam waa markasta oo korriinka iyo ganacsiguna
وهرو سودين وكان عسان كرو وايم كا وحلاقي يبا كوس يبين كوس بدن يو وحيار خرشات بدن ونكو قالوا ظروفها وجد إن مسؤولية ده إنك قادر هيد دولة ده دي حير كأنه حوجهين تذكروا أيه قار شروع ده هو كان سن السلام عليكم جد ما ما حسن تونا قدر رئيسي وحني نودي ويا إن عبد الرزاق ركوب ما ده حليل كددوينها الشركة ده صاقشوا بسم الله الرحمن الرحيم بان القوان سلام يا انتي دمان كسو قاري سيق روح بدن بو سعودة قواني سن حق عبد الهابو هديهان كسي قادو دحيركو من نوا من نغان خسيا من نوا من سومالي لاني وسارده اي تاي اني تجيسو دحيركا ان لغاو دات شادو ومحايا هيدا ليسكاركو وانغانو عراكتي دا يدا يا خبرات دا يدا الان نغي باعشي كودح جرني لان ويديو وأنا كومت كي يلانو أو أنسي ودشيرا إنو سميسانو وينو قروح بدنانايا سي آن هادو كالعباشا أو إيمان بركا وزارة دوين تيكا ودو يعني كوغا هايسي قروح بدن بايو سعطا كومت كي أها تكنولوجي دا سيد الله في صوماليين يابانيغا يرحي سيقلني كاسان إمساي هاري ها وي وحان فيلا إيا إنغو إنتان كسي ليدنا in aynu awood u yeelanay in aynu turjuno waxbarashadeenii aasaasiga ahaa ilaa secondary aqoon ma hubo jaamacadaha in la Soomaaliye jiray laakiin ilaa secondary ma dooyin culcul soo sayniska iyo taariikhda iyo maxay heday eray loo helay imika waan qaba in la heli karo laakiin waa in xoog la isku saaraa oo dadkeega la helaa والله إذا محي هذي ورئي ولبا محينو أصو مالينا تاسي وحي فرصة نقانا إسا عيد كستاو التكنولوجي عنو قانو كتشرنو إنا نئي ولوان لأني إنجريزي بتكوه ليسان إسو مالين تيسي مركز ليس لقاتو وساردو إن نلقاتو محي هذي أقوينها كأفكو يدقن كوين لقاتان إنا أينو هلنو إري أينو كغمار مدونو إري إذا إنجريزي أينو صو نقنا إياه si afkeenu u hodmo waxaanu baahanahay inaan afkeenu hodmino oo maxay heeday afkeena technology-ga sidaynu aaladaha iyo birtaba dad u soo waaradeyno inaan inagu urinteeni afka wala nimaadno inaha san ku soo koobi lahaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma hadsan yahay abdur rasaq haddana waxaan seenayaa ereyga commentka adnan adami oo baan halkana kamid ah laakiin nigeer mashquulay noo ka shirkada somtel بسم الله وانا سنتي نورتا اد نو سلام يا بنلكا وانا رال جيلين يا حالنا ما كبخينيا ان كومن هان نورتا دي تكنولوجي هان ميل فوق بينو كنبي او وزارد رنتي شقاق فيان اي سمسي وح بدن او كلو دي ديمنا وي جيران ان صالحان دي نورتا اديتي kaligeemi iyo wax la qabtay iyo wax dhimanba de panelka inaga dhargi intii ka dhineedna de Abdulwahab iyo Cabdi Rasaq ba ku daray hasaate aan wax ku dari lahaa uun laba qodob oo ah maanta ICT ugu dawaynu garanaynaa noloshii meel walba uu saameeyay uu na galay ma is garsiinto kaliyata meel walba uu galay sharciyeyntii sunnada waa muhiimo muhiimada ay leedahay weyn wada garanayna weyn in ka dirgsanahay hasa haate aan waxan ku dir laan comment qodobka koowaad oo ah qaabka ay wasaaradda sharciyeedu u sameeyso ama ay u hirgelinayso sharci dawal oo sameyn karaayo laba sano mise saddex sano koor article aan akhriyay oo Nigeria waxa noqotay wadamada ugu sharciga qorxda badan ee dunida laakiin the bookshelves kumbiyala lama hirgeliyo I think shanta wadana ugu sharciiga wanaagsan bay ahayd laakiin de hadana isticmaalkiisu waa muhiim ma sameyntu isticmaalkiin waa muhiim horta taa inaan inaga noqonin qodobka labaadna waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa cidda sameynaysa in stakeholderrada independent ar dawladdi kamid ahba inay involve noqdaan expertiski involve noqdaan tusaale ahaan kala sharciye qaanadii kuwii dawladda iyo kuwii madaxa banaana inay ka mid noqdaan shirkadihii inay ka mid noqdaan publicii inuu ka mid noqdo iyo wasaaradii taas waxa inoo suuragelinaysaa environment hadhow tuule uu ka hirgala sharciyagani oo qof walba raali uu ka yahay
إنه أبوربو أو شرعي جسمين تيسي عن قوانين جسمين تفلين تيسا أو دوحي أو دقاق فلو إن قضب كلوات أن سلاي هاي ومهي محويا كونسيومرسك ضدك عادية ضدك عادية وإن قرن النايو ضدك إنه أي سي تي level of يعني awareness كام education هان فهم كي فهم سين أدبير قف كي عادية ها اسم اللاندر كا أنت أو قرن حقوق ديسا أي سي تي هانو قرنيو أدبولي ديتا تاسو قالين دولة دي رول كيد عيارتو محالي راه داي وايضا دي قناعصات دي يد دادكي ودا حيسا إن أي تصال هانو قالي دادكي أغادان رايتس كي انفورميشن كي شركة دو هايان أما ها هادان قار أجنبيو بنانكا أما ها هادان قار بدا شرعية رايتس كو قفكي ليه هاي عادقة يو واحد يسق حق لوجولي هاي لفتر كده إنت لقى قيب قاتو أو awareness كأكور لوقا ده أو ده كي مقارنة awareness كوجينو كور لوقا وحكوسو قبل قبل الحمد لله رب العالمين ده هوشو مر بملهم بيكبل عبنتها أت بمركو روب كل فجائين محل هذا دولدو especially وزارة دو قبل سن دورة ده ICT كا يوم حال هذا يكن عصتو أما شرائع كان كت علاقة أرمان أي سي تيجا، لكن إمكا هذه دولة ساسو كليه نكون دينه يدو ند دي وقت بدن بكو قادم سيني نسوعار، حكوا قبل قبلني أمريكا يدو دولة درول كيد عيار سو وزارة درول كيد عيار سيني كسو قيب جلسو سو قنين يسوعار دو كسو قيب جلسو ضد كي عادي كا شريعة ندي كسو قيب جلسو محل راح شركة ذي الرول وين وهذا مهم أي كقيب قاتا السلام عليكم أدبود ماتن. أدو ما سين عدنا، كل وقت جواز كا دمات واحد سين دهنا، كسوق بجلاش سؤال سين دهنا، سدح سؤاله إن شاء الله، أوكي، هل خلينا كم بلعبنا، بدي كتير كم بلعب الرال هذا، قف كوا سؤالش، دي عدقارة سؤالش ويديني شنو ويدي، بانليس كمان خا، ويرستك. بسم الله الرحمن الرحيم مقع قحلي رام حمود عبد الرحمن and هرت رنتي عشان الحاب هان كاد ويديس ذو حي هيد إن بدنا بينو كهذا اللي هل كان شرعي هذا هي وحياه إن جم مكان هي وحيم بهان عينه نسمينه كا سهشن ويدين لا عبد الوهاب رنتي دي عكتاب طا هيد ورهيتي لوجو تلاج علي كوميشن كي لوجو تلاج علي إن جا هاي سهير قلين تيسي حيث أنه فلين لأنا بيغتها سؤال لبات بيغتنا ما شهيدة الله رونتي ما أي سي تي سكتر كو حويان تيرار وطن كو كودي سنية أدون كنو حوكا لهرية ونسيد information كاللوكا لهرهيلوغية مركا private يو public sector كو إنو كدو لنكا رمنا نينو كو هرو مرنو وطن كين مجرتا een dawladda een mashruuc yaala oo ku saleysan sideen industry-ga u horumarina ama aan u ballaarina una gaarsiina dadka aanu gaarin ma aha dadka magaalooyinka joogo kaliya ta laakiin dadka remote-ka ama dadka kale aanu gaarin sideen u gaarsiina een dakhliina ma u leenahay aan ugu tala galay waayo caalamka adduunka kale waxay leeyihiin wax la yiraahdo universal access fund logo tala galeen lagu horumariyo ama connectivity ka noqoto ama coverage ka noqoto baad baa mahadsantii aad uu mahadsanyahay een safkan ninka kora taagan baa ugu soo horay inaan ka dhig en بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سؤال قرأتنا أنه هي يوح أن ويدين يا حسن أو علي أحمد أو كسعد وسارد إن مركب حكوا ويدين يا وح صاب وح شجعي إن وسارد ودي أرتاح ناميال كصاب سن إن قلب كان يستعمله سدا سيم كار أكتسكا يو تاور هذا وأنا ميرها جو بدن أيدات كم عميش كعودان مركب إن حير نامي عصدو دياري هاي ملف ليي waxaan doonayaa marka bal hal case study ama hal mid hal qodob oo aad noo soo bandhigtaad wajiro oo ah shirkad ama
cid ku xadgudubtay oo lagu ganaaxay ama macaamiil soo dacwooday oo dacwadiisa loo qabtay uu jiro kan kale ee tawriska isna waxa sameysan xeernaamiye xad buu yeelay waxaad sheegteen in xeerkaas uu sheegayo in la ganaaxi karo cidda ku xadgudubta isagana bal halkii istaday haduu jiro hal qodob oo dhacay oo ama maxkamad galay ama idinka soo gaaray oo wax laga qabtay asalaamu calaykum waad mahadsan tahay xagana nu wareejin doona hablahu gacanta malaama taagayaane anigu xagga mobile manigan ayaan iyo comintiro gaaban na dheereynayo awoodda mobile manigeenu leeyahay waxyaalihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa shay 20-ka October Nigeria waxay soo bandhigtay ii naira oo Central Bank Digital Currency Somaliland oo dee dhaqaalaha Afrika daan meel weyn kaga jirin waxay January 2020 bay ugu horreysay soo bandhigtay mobile money awoodda leh Somaliland percentage ka aad ku badan isticmaalaan iyo akoonadoodu active yihiin sharci ma leh mobile money so mobile money gii marka laba qaybood ba laba waa central bank iyo dhinaca kale ICT ga wasaaradda ICT iyo technology-da so marka yaa bilaabaya sidee baa loo shaqayn karaa sharcigaas gundhig aad ka muhiim ah Soomaaliland ay ku faanta kamid mobile money sidee baynu arinka gundhigiisa ka bilaabi karaa gariiqan kuleed baan iyo wasaaradda masuulka socodka ismaan weydiinay aad u mahadsan tahay mar baan soo dhaafinaa ay soo dhaafinaa waa dhuhr waaye ninka soo koodib hablo gacanta taagan de mise wadi bismillaahir rahmaanir rahiim wixii ma weydiin lahaa oo injineer kuumiga isoo dhaafa xeerarka uu ku dhawaajiyay loo sameeyay shirkadaha IT ama naadir ku shaqeeya ma xarumaha tiknoolajiyada lagu toobaro qoloyinkayga ITC ga bartay deynta halka fardaba harjeeyeen jaamacadaha ICT una hayde ma ka wasaaradahan ama ka maxkamad ahaan u baala dhigaya sharciyada duruusta dastuurada samaysan miyana ahayn deynta shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyada waa baahda ee ICT ga baratay in xarumihii tiknoolajiyada jaamacadaha aan ku birineynay tiknoolajiyadan nagu keenay sharciyada sida sharciyada diinta loo barto ama ka dastuurka caadiga in la yiraahdo mar hadii aad baahdi baranayseen institution-ka ku shaqeeya ama sharciyadana barta si hadhow aanan ugu tagrifalin awoodeeda sharci aad dad maasantin waxaan ku wareejinayaa panelistka way su'aalaha si badankooda waxay ku socdeen engineer Xasan oo Cali isagaan ku horaysiin doona isaga waqtigan inuu soo koobaya kadib labada baarar kale ku jirtoona iyaguna wixii su'aalaha dhankooda ku socday aad dad maasan si fiican la hadan u dhageysanaysan gabagabeen ku jirnaa taariin ka faa'iideysano oo engineer Xasan oo Cali kusoo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim kulli su'aaluhu waxay ku wada wajahayeen badan wada xagga wasaaradda in insha Allah inta ilaahay iga furayaan ka jawaabi doona taa horeysa hay'ad dadka meelaha fogfog ku nool sida ICT da uga faa'iideysan karaan mise magaalooyinka waaweyn umba lagu kooban yahay macnaheedu saas u ahaa runtii universal access ku waa wax jira wasaaradda shuruucdan aan ka hadlayno hadda marka ay la sameynayo qayb kamid ah ay ka tahay oo marka ruqsadda sharciyada ay ka mid tahay regulation ka licensing ka ay ku jirtaa oo ah in ay shirkaduhu gaarsiiyaan meelaha fogfog ee aan isbixinaynin aan idhaahdo waxa laga yaabaa shirkaduhu maadaama ay yihiin profit oriented oo ay faa'iido doonayaan inuu idhaahdo halkee dad badan ay joogaan Hargeysa Borama Burco Gabeley Berbera saasoo kale laakiin aan laga hadal Eel Sheekh ee Gumburaha ee Talaax ee Faras lagu ee Xamar lagu xid waxa meelo noocaas oo fogfog oo midtalan aad u fogfog muqtaay ee Cabdi Qadir oo kale
وكونياشه دلك دولو ان كيرير او دير دولكاسي او دول ان مريو ان اركيو اني دد اد ير تاور كا لا تاغا قيمي سبا كوما هادلي كران او ما بخين كران او فايده هان ما بسو خيلي كان رتين كيدو يعني حتى شركه تو حسابتنا خساره يكو تاغيها لكن سي وحان لاي هيتان سو قابيو ان خيركا ان رخصته ريجوليشن كا وكو جيرا ان يونيفرسال اكسس كا ان لا سميهو او لا غارسيو ددكاسي وليبا ان وزارده اي شركاده ان اسكا كاشدان ايا كامي نوقنايسا تاس او اه ان اي دولتو عشورته اي كا قاده شركادها لو قوندهيو ان كاميدا ان لاغو كبااد يا ليرادو تاس وا يونيفرسال اكسس ان اركا كوميشن كو وا ان سواشي سو ان بدن اي تاغنيد ان كوميشن كا ارنكي سي ولي ان وزارده ان كوماي دقاقن halkii commissionkana iyada ayuun ba hada wali in si shaqeysa waayo waxa jira in caqabado sida arrimaha uu ka hadlay ama dadka ay ka kooban yihiin ba sida ay u yaalaan oo kale su'aalo badan oo ka yimid maadaama uu shaqeynayay aqtigu ama uu lifekiisu ilaa hadda u jiray 10 sanadood wasaaradda hadda waxay gacanta ku haysaa inay review gareeyaan oo dib loo eego noqdo dhaifkiisa waayo waxan binaadan ba sameeyay bana aadam ku hadu wax sameeyaan mar walba waa in wax laga bada waa in la haleeshiya in duruf markaas in taagan waayo intaynu garanayna yar waayo ta ilaahay un baadama istirtaq dastuurka ilaahay go un baadama istiran oo aan amendment lagu sameeynin marka in amendment lagu sameeyo oo isagoo in la jaan qaadi kara shuruucda caalamiga ee jira commissionkaasi in la sameeyo ayaa qorshaha ugu jirtaa hadii la yiraahdo in su'aasha kale ee uu weydiyay ama uu weydiyay in kaas kale wax weeyaan goobaha isgaarsiinta iyo barnaamijyada la xiriira in ma jiraan buu yiri in shirkad jabisay in sharciga la dhigay oo lagu ganaaxay runtii steps buu maraa in sharcigu marka la fulinayo marka hore waa in waan la siiyo oo wasaaradu marka ay daraasad sameeyso wixii sharciiga in baal barsan ee la arko waxa ay ka beddesaa in qoraal degniin ah u qorto shirkadaasi inay saxdo khaladka halka ka jira kalabaad waxa weeyaan haddii ku soo noqdo tikraar oo yimaado soo noqdo in la ganaaxay imanaysa ganaaxaasi wuxuu keenin karaa inuu ku qanco shirkadu iyo inay ambiil ka qaadato oo ay maxkamada arrinkaasi ay la gasho qalab in frequency-ga iyo MF-ka ama electromagnetic field-ka lagu eego kormeerkii u dambeeyay ay soo sameeyay waxa ay dhidid kareystay wuxoogaa tower ah oo ay ku badan yihiin EMF-ka ama signal-ka ay dirayaan oo ka badan yahay intii la doonayo ama power-ku runtii qoraalkoodi waa la qoray waana in loo diyaariyay wasiirka ayaana gacanta ku haya inuu waana maqli doontaan insha Allah in shirkadahaasi ay powerkaasi dhimaan laakiin se inta badan magaalooyinka waaweyn ma ahayn ee meelaha dadku badan yahay laakiin se hadii goor towerada buuraha ku yaala si ay signalka u gaarsiiyaan meel fog ay powerka high power ay ka dhigaan marka taa ku dheedanad ee lama ogola anagu waxaan raacaynaa sharciiga in u dhigan in taxdiidka in EMF ka la doonayo inuu meeshaas ka badan radio frequency gaasi taasina waa taas in goobaha isgaarsiintuna waxay leeyihiin shuruuc gaar ah oo lagu dhaqo oo imikaba lagu xalilo cabashooyinka ka yimaada taawarada in ugu dambeyntiina in sanadkan oo qura ama labada bishan gudaheedii ayaa saddex jeer laga galay in wada in hadalo lagu way xagelinayo idaacada ka baxay TV-ga ka baxay in home cable ka baxo ay mansoor lagu qabtay intaba lagaga jawaabay qaabka loo maamulayo ay dadka cabashada u soo gudbiyaan iyo wixii lagu xalilay waxa kale oo jira in mobile money ka arinka la xiriira runtii waxa wanaagsan lahayd iyagoo central bank in la fadhiyo oo su'aashu u dhameystiranto jawaabti runtii xaq lacagaha horta waxa xukuma bangiga laakiin saanagu waxa weeyaan wuxuna soo maraa uun signalka uu dhaxmarayo signalka uu dhaxmarayaa uun laakiin se anagu ma aragno in qaybta uu marayo in waa message uun message
raacayo anagu in availability gu wanaagsanaado oo aanu service kaasi adeeg xuma aanay dhicin xagga in signal ahaan oo availability ay xagga wasaaradda in kasoo gaaraysa marka waxaan jeelan lahaa arintaasi deposits iyo guarantees iyo xasi in central bank in la asumo marka labaad marka dambe si su'aalaha noocaas ee mobile money-ga ay uga jawaabaan oo dadkuna lacagtoodii meel ay uga ogaadaan meesha ay u raacayaan hadii khalkhal u dhacba een taa dambeysa waxa weeyaan xirarka halkeen la dhigaya ayuu na weydiiyay inkaasi wiiri maadaama aanu waxbaranayno halkeen uga hagaageynaa si aanan khaladaad u gelin runtii de imika waxa aanu ka hadlaynay een in sustainable development inuu ka qayb qaato mobile-keenu ama ICT-gu sidiisaba runtii wasaaradda xilada website bay leedahay waana idin sheegay markii hore www.mict.somaliland.gov.org halkaas ay ku jiraan oad ka akhrisan kartaan hadii la yiraahdo waxa kale ku jira xeerka gargaar in website ka gareeqaanka guudna uu ku jiraa hadii la yiraahdo oo qof walba ka akhrisan karo hadii la salaamu alaykum hadsi hay xasan halka waxaan uga mahadnaqnaa madaxda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada shirkadaha ka soo qayb galay ka shaqeeyay tiknoolajiyada panelka ay kala qayb galeen gariiqan gulee dafac xasan suudi aqoonyahan xasan suudi iyo engineer xasan cali iyo aniga waa samantar nuur dhamaantii booxan leena aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysato tan shanada ama panelada kale haray assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh